guddiga qabanqaabada shirka wada tashiga ee ka socda magaalada Garbahaare ayaa waxa ay ka digeen in halkaasi uu tago madaxweynaha maamul goboleedka ah Juba Axmed Madobe sida warkan uu ku eegayo Muxyiddiin Macallin Cabdullaah oo nooga soo diray warkan magaalada Garbahaare shir jiraayad oo ay ku qabteen hoolka shirarka ee degmada Garbahaare xubnaha guddiga qabanqaabada shirka wada tashiga ay ka soconayo magaalada Garbahaare ayaa waxay kaga hadleen habsami u socodka shirka iyo halka uu marayo waxa sidoo kale ay kaga hadleen xubnaha guddiga qabanqaabada shirku warar sheegay in hoggaamiyaha maamulka ku meel gaarka ah Juba Axmed Maxamed Ismaam Axmed Madobe lagu wado inuu gaaro magaalada Garbahaare sida war saxaafadeedka ay soo saareen urbaahinta ugu akhriyay afayeenka guddiga Maxamed Aadan Cali Dheere warsaxaafadeed muddo ka badan afar bilood waxaan ku hawlaneen qabanqaabada shirweynaha midnimo. Shirweynaha midnimo waa shir wada tashi oo ka kooban saddex weji oo isku xiran isna xoojinaya. Shirka ujeedadiisu waa in la helo aragti midaysan oo ku wajahan xal u helidda khilaafyada iyo aragtiyada kala duwan ee siyaasadeed ee ka jira deegaanada Juba sida Juba lixda gobol iyo saddexda gobol intaba. Wejiga koowaad waxaa ka wada tashanaya beesha sare, waxaana lagu casumay looguna yeeray dhammaan waxgaradka beesha sare iyo xubnaha beesha ku kala jira kooxaha siyaasadeed ee kala duwan ee ka jira dalka. Shirka waxaa ka qayb galaya ergooyin gaaraya ilaa 300 oo ergey oo ka kooban dhammaan jilbiyada beesha. Shirka waxaa haatan u maraya heerka doodis qodobada ajendaha oo maalmaha soo socda laga gungaari doono insha Allah. Waxaa shirka soo gaaraya war sheegaya in laga shaqeynayo in la keeno dhowaan magaalada Garbahaare Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo sida ku xusan heshiiskii Addis Ababa uu hoggaaminayay maamulka ku meel gaarka ee Juba, kaas oo dhismihiisii aan heshiis lagu ahayn. Haddaba halkan waxaan ku caddaynaynaa in shirka uusan diyaar u ahayn lana aqbali doonin imaashaha xilligan gobolka Gedo mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo cid kasta oo matalaya maamulkiisa oon la isku waafaqsanayn. Muxyiddiin Macallin Cabdullaah, Somali Journal, Garbahaare, gobolka Gedo.